حسين كبري على ده أو تيك توكر أو حاستي لو عطون كون أو فولوورز قبل سمعلي حقوقك بي بي سي إنفستيجيشن وبس مين أرتيكل مسوي قرن هيدلاينك أرتيكل كحقوق ديجن لعقد جامعة دكودي بلهاي جيمم كتيك توك أكبر كبر دري زارة على ده لكن ما قاعد صحبة ما أهان وقبل لو عتنجير أو حقوق نوش أمريكان كا وحين قصو جدا سمال أوريجين واي وحي أبسس كنت هاي جيمم كان لايف في كل ديل وجيم كان أولا بدا قبيل أو لبا حصوتور يعني قرطا قولي علي بنجر كا وين بقى دعيا انت المشان اكو مشكور سنين بسم الله الرحمن الرحيم ونك حسين وقالين هاي دبعت وين بقى يسوي جهدي سلام الله يا صاحبي يال سؤال هذا وأمرك ليه مقالك وحرام مقالك أن كود أنت نقول جرين حديت هاي مركو هذا وأشان عن صوب وقت عن كار سنية إن أكو صوب برتو كم من نقطكم أن كل الناس كانوا وحرام هذا هو الجبتيني عاد أيه أمر سنتي وحرام سيدا مقال دي سلامك أنا برنامج كده فرينا كهذا حقي قدم بي ويل كيوسين أو جيها سعدي إنك سوق دمني سيجارة labaatan iyo afar sano oo dambeeyay warbaahinta Soomaalida waxay hadal haysaa nin liiraaday Xuseen Ogaadeen Kibre waxaan maleynayaa wiilkaas inaa kulliin garanaysaa waa wiil TikToker ah wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed isla markaana qabiilada ka hadla Xuseen waxa lagu soo riixay foosto sida isna aan filayo hadayti muqaalba ka sameeyay Sara aniga waxaan u qaatay gaaliga saara qosloonaag balse xogaha soo tariyo waxay sheegayaan in gabadha isla markaana Xuseen heysato ay sameeyeen gaaliga saara qosloonaag gaaliga saara oo gabar runtii dhalinyaro ah ee da'da loo qiyaasay 20 dhowr sano joogta dalka Mareykanka ku dhalatay bal asal ahaan laakiin Soomaali ah ayaa waxay minaha dacwo ku furtay نكيد هذا حسين أوجي. حسين أوجي مركز دعوة الأوفري جودة أيضا لبش شيء وصل بس. ومركز هذا حيتري سارة يعني كهالليا يوحنا هي أرضي. سلام مركز أنا جامعة ضل كمريكا ميت كمدة وحكي برتو أيتري أيام واحد. وحد هذا بيتري لعيها سلام مركز أنا فيدا مس ليوسو ديبو سيبنا والدين تيسو ديبان. si aan iska gabbixiyo jaamacadda ee xayid ruux uu isticmaali jiray wiilkan Xuseen Ogaadeen la yiraahdo Xuseen OG Kibri ayaa lacagtu dirjiray sababta waxa markuu game-ka dhaaray ay tiri sababaha ugu dirjiray waxa weeyaan bitri qabiilkiida ayaa difaacani laakiin ugu dambeyntii markaan lacag tiro badan u diray waxaan ogaaday bitri in lacagaha ayaga ah aysan ahayn lacag runtii meel wanaagsan ku bixay waxa markaa وحاج لابيتي لغير تربضان وعليو كلاتا واسلامركا انا سياس منع اللو قلدي سي مركا دادك قبيلة دو كشاكيان اسلامركا انا عند الدوين اسماعي سي لغو قبتو بحي تري حسين منع دعو اوفر تانكلا مركا دادك يسو يديني وحويان اللي يابك له قول بحي تري سي منع حسين اهلت ديسي تيك توك اللو حرو وحادو بحيطة وحيران تهاي وحي تري ننكن قبضاها اسلامركا انا وحقود دران een oo la xirra wala saaxiba muqaalo kam inaad duubta waaf laga diya rikata ay ku heesta adan xuseen tiktok isu waxa loo yeesho xawiyan laba sabab ko waxa loo heesta in gaar saara la yiraahdo oo muqaalo aan shaxuma ka duway oo rikata u heestay samcinaha markasto game ciyaarayo ee lacag ay macna u dirto sidoo kale waxa kale oo ay lagu heesta xawiyan in oo macnaha sameeyo wax ila cinda duyne oo macnaha qabiilada ismarkaan uu ka sheekay laada markoo aan kala qaadayna horta Xuseen Mareykanka uu jooga inkastoo waddanka taariikh uu ugu tagay balse waa nin maanta saan filayo at least billahi haysta awoodi karna la yiraahdo macnaha uu qabsado BBC da oo warbixinta gabadha ka diyaarisay ayaa Xuseen la xiriirtay si wax ugu weydiiyaan arrinta isla markaan lagu soo eedeeyay محاك الجري ما دام حتى بيس اي تي نين كان واحد اسمه كان موقالة او عشحوما اوفا في مجرته لكن وحي اركان موقالة اسلام كان يسوى معنا قبل لذا قار كم دا عانيا او كان عند دوين السمينة مراك نقول سيدي سو فريس بيج واحد لايا كجرة
تنحيت واحد ويان ما أوسن جوابين أو بي بي سي ده موسن جوابين تاسع مركو حكاين تي إن كويس مركا أنا ورياش أها أرنتن مسكيس وحكو قريين إن لا لان كم بريجة على تيك توك إن أوش يجان إن أكاونت ذي ويل كأولي هاي إن الحراء إلا أنت بعنا عبدين وبعنا كان سليم أرنت مركي هل كان مريز مركا بتكسر ماليد لغش شيء بأكل قاده dadu xalleeyahay maadaama hadda koor ninkii la jabra oo game yar ribi game kiis la ka saaray dadkii minaha shirqoolka ka dambeeyayna sidoo si xuseen u sheegay oo qayb ka ahaa sidaas miya loo yeeliya oo saxra minaha waxay garab saagsan tahay ninkii raado jabra mise si kala daan u dhiyo qabiilka isla kala jabra ku soo joodo dadka qaar baa sidaa aaminsan tan xitaa waxa weeyaan sacad minaha wiilka asaga ah dambi uusan gelin baa luqunta laga saaraya si saxda marka saxda ka hadalno runta halkaas ka dhigno cidaa qabiil meel inuu ma tarayo in hada runta la sheegay wareegsan tahay maanta TikTok ga imiso qof oo qabiil ka sheekiyaan baa jooga gariya qaan baa jooga daar ala suwaab jooga ala cadaan inta aad game bina la dhaalay baa kamid aha nin li raahdo abwaan waxa jira asna kanada joogo in abwaan gaar ahaan miya la baa jooga inta badan dadku qabiilada ka sheekiyaan aad bina u tirbadi laakiin haddii noqoto in il gaar ah Hussein lagu fiiriyo taa waxaan dhigi karaa waa arrin u dhowti ee cilad ka iman karto saara haatan waxay tiri badan bay ka sheekaysay runtii marka qolaleeda iyo qaad u dhigtay marka si fiiriso waxaad fahmi kartaa inay tahay wax laga soo shaqeeyay balse Hussein de Foste lagu soo riixay ay tahay inuu guuleysto ayuu af cad waxaan ku leeyahay ay u rajaynaya because dadka in lala dagaalamo oo group cilad intay noqdaan oo dhayar Soomaalida wax baratay isla markaana inay la dagaalamaan dhamaan dhayarta qabiilada ka sheekeyaan waa macnaheedu qorax badan laakiin in bartilmaameed hal qof lagu sameeyo arinta ayda waa qalad weyn waana ceeb aad weyn oo isla markaana gabadha Sara la yiraahdo ay gasho muqaalada tirada baan ka sameyn doonaa Sara horta waa tuma yey tahay yaa soo dirsaday waxaas dhan baa insha Allah waxaan doonayaa inaan dul taago tanigto arin baa meesha soo gasho runtii dadka Soomaaliyeed tuun tirada badan een keentay taasoo ah een BBC da qoraalka ay diyaarisay waxa qayb ka ahaa nin la yiraahdo Bilal Bushaabi Bilal Bushaabi iyo ninkii la jabrana waa laba qof oo isma kana saaxiib ah maxaa marka Sara iyo sidoo kale gabadha isbare bina qofku in aqligi sax uu ka shaqeeyo aqal caafimaad qow ku fikro way wanaagsan tahay Bilal Bushaabi wuxuu yiri waxa jira wiil een dhayarta isla markaana qabiilada ka hadlaan uu ula joodo Daahir Cabdi Xuseen ee Gariiqaan wuxuu yiri xitaa siyaasiyiinteena Soomaaliyeed wiil qaar kamid ah markuu qof qabiilkooda macnaha uu badiyo meelaha isla markaana fadhiga dirirka mise maqaxda ay tagaan bay ku faanaan buu yiri qabiil heelkaana qabiilkaan naga badiyay waxna caas bishaar bishaawe waxna meesha ku qornaa oo isagu naftiisa xogta qoobna caas u dhiibi waa dareemi kartaa in baasha meesha fursad laga soo riixiyo aad baa u dareemi kartaa tan xigta waxa weeyaan ku darsado ninkii la yiraahdo Hussein Hussein si saxda ah nin macnaha la taageeri karo maahan waxyaalaha runtii uu ka sheekeyo laakiin markay noqoto in fursad isku riixo qof macnaha dambi isagu ka hayso u gelin dad tiro badan ay isla galeen in lagu riix markay noqoto waxa qorba in dadka loo sheego in la yiraahdo Hussein oo ka xima qaldaro Hussein oo kiix qabiilka ma sheekeyo dad badan baa dhinaca qabiilka sheekeya laakiin shalay uu game jabra uu leeyahay uu kansalay isagoona macnaha dambi ah lagu oogo waa nin macnaha hadal badan oo karti uu leeyahay waa nin macnaha hadalkiisu dee laga cabsado macnaha xor hadii arintu ay tahayna dee qofka af iskaga celiya si kaloo macnaha ku kasna kartaa ku kansala laakiin yaa la dhihin ninka dambi uu lahayn waa wiil dhalinyar ah mustaqbal xubdan buu leeyahay waxa laga yaabaa maanta wuxuu ku jiro inuu bariis ka bedelay dadkiinu dhibaatada hal la joojiyo muuqaalkan internet ay ku soo koobaya saaxiibyaal wixii xogo isla markaana ka soo kordhana halkan ay ka daawan doontaan tan inta barnaamijkiis kala kulmayno waxa naga tagaa sida ayo amaana Allah.